dugtiin kuwa maanta na qarxinaya kuwa maanta dhibaatada aad aragteen loo geysanaya xilli dadka Soomaaliyeed ayan fahmayn oo dhammaantood loo jadbesnaa ayaad ogtihiin. Waxaan idin sheegayaa in yar oo kooban oo bulshada ka mid ah ayaa tilmaamayso dhahayo waa cadow, war waa cadow, war waa cadow iska jira. Maantay waa la wada qirsan yahay inay cadow yihiin, laakiin maxaa laga gaaraa MSA dumiyeen, MSA dileen, MSA ay naafeeyeen, MSA agoonteeyeen. Waxaa taas la mid ah aniga aragtideyda waxyaabaha forekiski la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayn ka waantooman ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ay arki doonaan. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaasoo kale na loo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, laakiin wixii bulshadeyda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas-uuliyadda isaaran ayaa ka turjumaysa. Hantidaada adigaa iska leh dhib badan u soo maray, si kastaba oo aad u marto ay kugu soo gashay. Ka fikir, iska hubi meesha aad ku bixinayso. Haddii aad cid u dhiibanayso, haddii aad rabixayso, yaa ka damiin aha qofkaas? Kembanigaas yaa damiin ka ah? Hadduu waxaaga qaato, hadduu la gembiyo, yaa ku siinaya waxaas in layska hubiyo ayaa muhiim ah. Cid kasta oo muujisa inay damaanad lacageed bixinayso, waxaan aaminsanahay kuwa aan ka baqdinta qabo ama kuwa aan ka digay inayan ahay. Haddii ay jiraan damaanad lacageed cid bixinaysa oo wax loo dhiibanayo, hadday jiraan, waxaan aaminsanahay in lagu dhiiri karo. Laakiin haddayan damaanad lacageed bixinayn oo damiinolmaal ay bixinayso uusan jirin, ka taxadira hantidiin. Sidaasaan ayagana dhihi lahaa. Haddii waxaan rabay inaan munaafasabadan uga faa'iidaysto arrintaas.